wara maantay ciidanka ka soo degay airborka adancadde international airborti ee lagu yiri waa ciidan turki ka yimid penway yaan lagu qaldin doolo waa laga soo qaaday ee balad xaawo haddii la isku geeyo waa dhowr boqol laba boqol ciidana waay waa ciidan awel xamar hore looga qaaday waana ciidan soocan oo maryaxaan afar iyo toban cabdibile ciidanka ay qaadeen ninkii cabdibile wadi jiray ama cabdibile yaqaana tiradooda waa yaqaana afar iyo toban cabdibile approximately waxay qaadeen laba boqol oo askari waa markii la simo shan iyo shan iyo laba hore laba iyo toban iyo afar iyo toban todoba todoba kasoo qabo xataa lix iyo toban kasoo qabo midkiiba ama la saaro on todoba iyo toban marka la isku celiyo afar iyo toban cabdibile waxay noqon karaan laba boqol oo askari labadaasoo boqol oo askari waxaa laga keenay waa mareexaan waxaa laga keenay gedaa laga keenay dadka haweeye suuqa waxaa loo geliyay ciidan tababar looga soo xiray turki ay yimid xaaraanay ka tahay eroborka wac xogtaasna soo baar turki saaki ciidan diyuurad kama keenin sidaa awgeed probagandada suuqa la geliyey soo afjarow aniga dheh laba boqol oo ciidan oo mareexaan oo xamar timid guri aysan lahayn nin haddii ilaahay ku reeyay meel uusan lahayn guri ka dhistay kasoo qabo jamaalo saaki dabaq daynuun ay ku yaala la siiyey maxuu ii galaa daynuun ay dabaq ku yaala oo lix dabaqa ama afar iyo toban dabaqa jamaalo qaada haddii la idhaho maxaa ka dhaca maqdigi karaba ina ay iyo raxweyn inta ina mike sheni inta mike hayte iyo shabaab iyo qarax iyo warar yaa imaha qof shah ilcala lama arko sidaa awgeed guri islaameed nin haddii ilaahay ku roon yahay guri cid uusan lahayn guri ka dhex dhistay kasoo qabo ciidanka abgaal waa diyaar habargidirna waa diyaar biidnillaahi mawlaana ashunkuna waa guul mowdkoodii soo fogeeyeen meydkoodii ay soo fogeeyeen waxaan marka usoo galay tobankan daqiiqo inaan kuu sheego haddaad tahay wa xog haweeye xogtaanu xog haweeye waaye xog haweeye qoda sir waaye dhegta in kugu sheego ciidanka maanta airborka kasoo degay ee lagu yiro turkiya soo tababaray oo turkiya ka yimaadeen bilad xaawo iyo gedaa laga keenay doolo waa laga soo raray waa mareexaan sooca bahalkii waa yimid iska dhicinuu u baahan yahay qalab iyo hubay noo soo celiyeen dembigi fiiri qof walba meeshuu dembigi ku galay inuu ku dhinto waajib waay nimankan lasoo celinayo horeyay xamar u joogu jireen dad badanay xamar ku laayeen qofku meeshuu wax ku dilo aa lagu dilaa waa cadaaladda ilaahay nin hadda ka hor waxaa jiray la dhihi jiray tima jilec wuxuu ahaa nin murusadaa oo shabaab ah wuxuu soo dilay nin la yidhaha nuuriye cali faarax oo nin karmeer ahaa xilligii itoobiyaanka lala dagaalay ninkii marka joogay habari jirahaa markuu dilo ku faanay xamar inta masaajidka istaago nuuriye cali faarax inaa dilay haddana gurceel u socdaa ilaahay wuxuu qadaray in lagu ag dilay derbigii cali faarax nuuriye aabihiis inuu warnaa su-iilka weyn yuu dilay wiilkii nuuriye cali faarax uu dilay gurigii aabihii nuuriye cali faarax aabihiis cali faarax gurigiisii uu ku agdhacay qofku markaba dembigii ou galay meeshuu ku galaya ilaahay usoo celinaya dhulku wau jeclaan meel haddii dhimashadaa taale dhacankaagu meeshuu ku bixi waa lagu dhigiyey laba boqol oo askari oo mareexaana oo saaki muqdisho loo soo celiyey abgaal keliya shan kun ka diyaarsantahay shan kun caawi caliyaala shan kuna ku diyaarsan muqdishona dhowr kuna soo gashay habargidir kaba sun badan ayadu inta u diyaarsan iyo inta heysatana ilaaha og howshana ayadaa isku dhuug noqonaysa ragga u horeeyo ka baxaya iridana waxaa u horeeya farxaan qare iyo yaasiinganayo ilka weynaa dadka ugu horeeyo taga ayaka waay dadka ugu horeeya oo xabadda ugu horeyso ku dhacay waa farxaan qaroole iyo haddii ilaahay kuro yaasiinganay maxaa yeelay ilka madoobihii xariifka ahaa oo nin garmeedka ah oo habargidir ilaa koob iyo sagaashankii koor saas markuu ilaa yaqaana baasha meesha ku dhacaysay iyo haddii ilaahay ku roon yahay ciyaal calolokos kuusan oo nabad galay oo dembi badan galay waxaan aaminsanahay inay ku ag dhici doonaan dadkii ay dileen guryahooda maalinka yaasiin geniyey iyo farxaan qaroole ee ilka weyne noqdaanna askariga mareexaanka ahaa ama odaga dhulbahante oo soo duuli lahaa oo wadda soo istaagi lahaa ayaa la rabaa baashuna waa noocaas yaa lagu reeb waayo marka xogta aan ku keeno caawa aan ku wada waxay tahay ciidanka maantay eroborka kasoo degay waa ciidan doolow laga keenay waa ciidan mareexaana turki wax laga keenay ma jiraan haweeyan beenta loo sheegin haweeye dhagihii waxaas maqlay inaan ka sifeeyaan usoo galay dhagihii haweeyoo maqlay
ciidana turkiya laga keenayo ka mayrta. Ani ra'yi aan la cayrho xog sida xogtan waaba ogtiin ba waana lagu yaqaanaaba anaga qalax waa waray iyo qaylo wal anakana la dhahaa marka qayladiyan wadnaa oo been waayey. This is dabarjabis awe dabarjabiska isaga deji farmaajo dagaal ayuu rabaa adiguna waxaa lagaa rabaa inaad difaacatid magaaladaada. ninka kasoo gurmaday buu hoodle iyo ceel iyo doolow ee raba hawiye muqdisho jooga inuu sanka ka tumo adigoo caliyaalo iyo haddii ilay gurdoon yaa ceelasha biyaha jooga waxaad isaga dhicilaadahay adaa yaqaan adiga orod waxba kusoo geli kartaa orod adoo ordaaye inaad diyuurada lagu keena ninkii diyuurada lagu keenaa kule iskaanasii habargarijan jooga asagaa soo la go-ay asagaa soo doontay hadda koraa niman ma jeertaa in la qabtay markaan qabqabanay waxaan u dhiibnay odayaal luuqad hawiyaale murusada iyo abgaala hadlaan dhahnay magacaa cali jaamac jangeli buu hadlow ka yimid afartan iyo lama jir lama soo ajarin ismaan xaashi guuleed qardhow ka yimid tumaysiyeed jir waaye waa lasoo ajaray mid wax og maaha agoon waaye adu guuleed faarax waxuu ka yimid buu hodle garowow ka yimid sodon iyo siyeed jir waaye lama soo ajarin kibrow u yimid odayaalka marka tabtaasi ma hori doonto ismaan jaamac geedi doolow ka yimid abuur waa ku dhashay sodon iyo sideed jir lama soo ajarin sidii horta dhacaysa iyo sidii dhici jirtay farmaajo isagaa aboosta qabiilkii uu noo bilaabay qabiilkii uu aruursaday ciidankii gadal la geeyey mareexaankii uu soo socday baashu waa isla wadadii shaqadaas waxaa qabtay dafle iyo xijaarkaanaa qabtay markii siyaad barhala dagaalaya dadka qabiil qabiil loo dilo kuwii qabtay uu caawana la tashanayaa isla qabiilkii uu caawa soo kala soocayaa hawiyihii doolow loo qaaday iyo balxa waa laga soo tegey mareexaankiina waa la soo celiyey waa guul nin walba meeshuu ku dhimanayo usoo noqonayaa laakiin nuxurka jira wuxuu yahay aniga dhiig soomaaliyeed ma rabo dhiig muslimna ma rabo laakiin bahal kugu soo ordaaya inaad yur iska dhahdid waajib waaye inaad adayuus noqon ilmahaagii xaaskaaga waardaysatidna waajib waaye laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego in dhagaha beenta lagugu shubay aan kaa saaro ciidankii maantay erboorka kasoo degay ayay ka dhanba 14 cabdibile qaaday 14 cabdibile xisaabta ciidanka ninka yaqaana maxamed joogi jiray ama xisaabta cabdibale intuu qaari yaqaana hadduu isku dhursado 200 askari waaye 200 askari oo mareexaana ayaa maantay laga keenay gedo oo muqdisho la keenay turki wax ka yimaaday ma jiraan adiguna caliyaale iyo ceel cafuud iyo ceelasha biyaha iyo janaale iyo intay wax ku joogeen ka keeso adigaanba diyuurada soo raacayni adigaanba meel dheri jirini muxuugaaga adoo cunaya teesta ku qabo hawshaas ku aboosta noqoto u istaag qiyamkaaga sharafkaaga iyo nasabkaaga inaad gelisid qiimo kastoo ku kacayo xogta caawa goor dambe aan wado waa intaas biraacis waaye isaga daji wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.